اوكسجين بقى لو حري اسبيتال كان لجي نافتا كو دغتي اوكسجين وباهي يا ليري اوكسجين قف قدوسن وباهنن او قفع هندسو. السلام عليكم مالين ونكسن قلب ونكسن ضمان اصحابتا ميل ولب ادونك جوجتين وايدن سلام يا سبتي ونكسن واني واولالكين محمد بسكوت isu soo noqon dambow xiisale halka aad nagala socotaan waa channelkeena cusub ee maxan biskud official. Hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar, gambaleelka furo, video-gana like saar. Inta waa free, waa ku maasantay kuna soo dhawow channelkeena. Barnaamijkan inaan ku fogaado ma rabo, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago arrin yar kulli xanuunka ilaaha wato qofku ilaahay u qadaro wuu ku dhacaya. قفوا إلهي أقدرنا بقول مرة دو ضد كرر تحتها وماشى ودون عمره كم مرة عايم مركو حار وين الندين اللي وداقو ويلان صاحبنا هاي نين بس كده نين وين وادي أبتي أهان يبو توسن أو كنول إنجليز كا أي واحد كده عاي حنونكي أد أجيدين مجي إسوا تقانين مجي إس وما بان حنون كد دون كدن قصي oo hebel 19 kala dhahay oo iska ayaa ku dhacay anyway Greece uu ku nool yahay waa wada xariirnay isbitaalka ayaa loo qaaday intaan la qaadin ayaan wada xariirnay xalay ilaa ishalay uu roona maanta marka adiga xoga wuxuu uga dhacay meesh ugu daran waxay tahay xanuunka duu caadi ku dhaco adiga gurigaaga joogtid hargab amal waay qufaci hindisi waxaas waa iska daweyn karta laakiin waxa mar walba daran haduu kaaga dhaco feera adiguna aad tahay qof weyn qofku waa qof weyn ana abti ahaan wuu igu toosan yahay laakiin abti ahaan waxa mar walba iga dhow just friends baan ahayn aadan isugu dheernahay dadku waxaan nahay di sirt isku shushubta saaxiiba aan anyway best friend kali aan qabo buu ahaa qof weyn waay markaa dibka jir waxay tahay maanta aniga hadda video waa inaan soo duubo igu kalifta waxay tahay maadaama qof weyn uu yahay feeri uu uga dhacay calaamadaha xanuunka markii laga baaray laga helay tan ugu daran waxay ahayd oo aad looga kurboodo qof walba markuu saas u qabtana uu ka cawaado waxay tahay feeraha markuu kaaga dhaco oo naqaska aadan qaadan karin naqask ala qaran kareen saaka markuu ala la cararay isbitaalka lagii kulli looma tagi karo laakiin wuxuu u baahdaa liir oksijiin asay kelima neefsan karo waa dadkan adiga kontani dhowr jirka oo lixdan ka hada galaayo oksijiin aa lagu xiray oksijiin baa lagu xiray isbitaalka lagii neefta ku dhigtay oksijiin u baahan yahay liir oksijiin qofka duusan u baahanin oo qufac hindiso iyo urta iyo dhadhanko ka taga keliya hadday tahay ama ha weynaado ama ha yaraado wuxuu u badan yahay boqolkiiba 80 qofka dib waqtigiisa u dhamaado wuu dhimanaya laakiin wuxuu u badan yahay inuu badbaado hadduu wadnaha oo hadduu neefta uu kaaga dhicin oodan waayeelna ahayn waxaan ka wadaa markuu sambabada iyo beerkii uu kaaga dhaco dhibka kale oo sii jiran waxay qofku wuxuu ahaa qof iska xanuunsan qof wuxuu ahaa awal baxanuuna kala qabay oo macaan qabay marka xalay mar uu aada tacbaan u ahaa oo neefta inay ku dhigto sooba bilaabanaysay ayaa wuxuu iga codsaday inaan asxaabta la wadaago fiidiyoga oo u sheego in ay u soo duceeyaan buu yidhi ha ii soo duceeyaan inta kugu xiran ama facebook ha ahaato youtube ha ahaato snapchatka ha ahaadaan yacni meel boqol qof kun qof iska dhaaf boqol qof xataa ku xiran haddii aad fiidiyoga la wadaagtid boqolkaas qof konton hadday daawatay iskaga socoto konton ay u duceyso oo ay soo qoraan ama ay dhahaan bil barakeysa maadaama ay soo dhowdahay ilaahu caafi ilaahu xanuunkas dembi dhaaf uga dhig ilaahu u fududay kontonka waxaa macquule marka qofka tuftiis la aqbalayo qofka afkiis la saaran yahay ilaah baa og waa siduu iigu soo sheegay idinku sheegayaa 10 qof ilaah inuu ka aqbala laga yaabaa oo ducadooda maray samada furanta jirto
mar waxaa jirta afkaaga la saaran yahay waxa aad dhahdid uu ilaahay hore ka aqbalaayo, marna ay soo dahda haday rabto qofka muslimka ducadiisa badanaa way soo dahdaa. Marka sidaasaa idinkula wadaagayaa, qof walbuu fiidiyogan daawaday waa dareemi kartaa qof abti ku ah oo haddana saaxiib aad tihiin, abti ka sug. Anig qaraabo iyo abti iyo adeer iyo waa qaraabo, waay waalid waaye, hooyadaa walaalkeeda iyo hooy aabaha walaalkiisa iyo aabaha asxaabtiisa xataa waxaa adeer waaye, hooyada asxaabteeda xataa habareer ay ku yihiin, abti ay ku yihiin. Nimankana waxaan ka jeclahay just friendsnimada, an qofka aan walaalnimada wanaagga kaftanka sheekada mar walba aan sheekaysano ayuu ahaa oo iga qusliya, ana aan ka qusliyde anigana kama marni meesha waa ka qusliyade ayaan ahayn. Marka sidaas idinkula wadaagaya, waxaan jeclaan lahaa yarkaas marna saaxiibkii ah marna abtiga ah inaad iigu soo duceysaan inuu ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa macquula inuu ilaahay ducadaada ka aqbalo, waxaa macquula inuu aniga iga aqbalo, waxaa macquula qof kaloo sheer aa ku dhahday fiidiyogan inuu ilaahay uu ka aqbalo. Qofku ilaahay wax ka aqbalaayo ilaah baa og. Keliya waxaan idinkula wadaagay maadaama asxaabtiida i jeclaa tihiin, anna aad tihiin asxaabaan jeclahay, familkaygoo kale aad tihiin dad wanaag isku bartay aanahay. Inkastoo channelkan kii hore camal uusan ahayn oo dad badan aysan ku xirneen, haddana waxaa waaye 12,000 aan maraynaa already, 12,000 aan ka baxnay, 13,000 aan u soconaa, waa bil gudaheed. Inshaa allahu intaasba naga badan, intaasba dadaa haysan, intaasba dadaa haysan. Waxa adiga markaas aa haysatid markaad ku qanacdid, waxa adiga ku yaraadana ku badnaadaan markaa ku qanacsan tahay ayaa wax ka badan helaysaa. 80,000 hore ku xirnaa hawada ka baxay adinkan gaarsiiyey, 80,000 maana 800,000 oo qofna in aan gaari karno waan aaminsanahay. Waana hubaa, waana arkaa mar walba anagoo meesha rabna YouTube ka gaarnay, weligeyna ma joojinayo. Intaan noolahay insha allahu waa soo wadi doonaa. Marka si walaalnimaa, asxaabnimaa, wanaaga, sharafa idinkaga codsanaynaa fiidiyogan haddaad daawatid commentigan ugu soo ducay inuu ilaahay caafiyo yarkaas saaxiibkayga marna abtigayga ah. Intaas idin la wadaagay, aadan uga naxay wallahi billahi. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku bahmaadaa geerida, oo iska dhahan leeg Soomaalida ma ugudo geerida, waxaa la dhahan Soomaalida nimaadan garanayn iyo geeljirahay ku roon tahay. Geeljiraha ma dada ehelkiis ay tahay maamadaas aniga way ila qaldan tahay. Mar walba fiiri geeljiraha nin aa yaqaan, ninka adi aada garanayn nin kalaa yaqaan. Geeljiraha nin wiilkiis yahay, naagoo ninkeed yahay, gabar oo aabbeed yahay, wiil oo aabbiis yahay. Marka waa la dhimanaya anaga dhan weyna wada sugaysaa, hadday tiisa gasheen ilaaha u fududeeyo, haddii aysan gelinna ilaaha caafimaad ha uga dhigo, dambi dhaafna allah u dhigo. Yacni qofka marka xaaladiisa ay culus tahay, laba arrin waaye, marka aad u culus tahay, marka uu qof waayeel yahay uu weyn yahay oo xanuuno kale sida sokorta, macaanka iyo sokorta isku mid leh waaye, iyo kansarka iyo cuduro kale iyo keliyaha imaaba uu ka yahay, xanuunadaas markay hayaan uu kanna uu sii gebagabeeya asagana uu waayeel yahay. Okay, tan labaad, markuu qofka uu uga dhaca wadnaha ama qofka balwada duu leeyahay ama sambabada uu ka jiran yahay ama beerka uu ka jiran yahay, inta uga dhaco wadnaha ama beerka xabadkii wixii ka hooseeyo oo neeft ay dhibto oo u baahdo oksijiin, kaalmeyskaas uusan si dabiica u neefsi karin, hawada si in out waaye oksijiin uusan qaadan karin, uuna soo saari karin, markaasaa dhib badan. Markaas waaye marka badanaa dadka loo cabsado, waa u cabsada aniga saaxiibkay been idin sheegay. Kolay wixii kusoo ziyaado hadduu ka kaco waa alxamdulillah, hadduu ka kicin oo tii rabi u imaato waqtigiis u dhammaadana waa idin soo sheegi doonaa insha allahu markaa loo soo duceeyo. Asaga kelii maan wax alla wixii muslina oo xanuunka u hayaa loo duceeyo, intii u dhimatay allah u naxariisto, war bini aadam oo dhan ilaahay ka dulqaado. Haddii laakiin hal tala idin siinaya soomaaliye, haddiiba xanuunka uusan feeraha kaaga dhicin oo neefta aysan ku dhibaynin, qof walba takhaatiirta xataa ee dadka ay kula taliyaan guryihiina jooga, isbitaalada yaan la tegin, isbitaalada yaan la tegin, gurigaaga joog, gurigaaga isku baxnaani. Ma jiro xanuun
يمت أدونك أن دولهن وحول بو أو سيئات حسنا دي لي وحول بو بوستيف عن نيجاتيف إلي وحول بو نيجاتيف بوستيف إلي وحول بو عكسي ساجر حنون والبو داو لي داو دو غور رئيس مسلمين عن هاي وحيتا قرآن كواي قرآن كا إنا بادنو إنا اللو دوانو إنا كوسا برنو وبالقدر خيري وشري حنون dib waxaanu imaado meeqa caafimaad ku soo jirtay meeqa sanad oksijiin tan oo hadda isbitaalada hadii lagu xiro xataa leenika waayeel way halaga fujiyo oo qarashkeeda qaali way ma awoodo la leeyahay meeqa sano oksijiin dabiici ah intee jidid asartid oo ilaahi uu ku siiyo free aan qaadana hadii la dhammaalintii hal senti hal dollar ma aya 10 senti xataa ma hal senti maalintii dibi hadii la bish meeqa dibi waa qaali اوكي لحد كا قبطا ارغانا قبطا مانت الحمد لله اله وكسي هادي لو لا ارغان بيش انت ساديبي صوت كا انت ساديبي عفمات كا انت ساديبي ما هي قرشا فقلت اله فري كوسي مرك اله انت عفمات كوسي انت سو سوتي وحو مدن ياي ان امر امه هاد عريسيت خير الشرب اد مروق الحمد لله اله الحمد لله على كل حال marka yarkaas walaalkii walaalkii loo soo duuxay abtiga saaxibna ah inta kala wadnaa oo beerka uga dhicin xabadka uga dhicin oo neefta aysan dhibin si jabiilka karto xabasoo dadada toontaada basashada dhagayarahaaga wixii kulkulul gurigaaga hilib ari karso maaraq calosh u buuxi haddii intan kor kaaga dhaw calosh u buuxi socodsi calosh marna kush marna musqush aadi kasoosh waa ka kee dadka badanaa hirgibkaas hergab aan qof u soo ugu dhicin hadda Sweden inuu joogo lama hergab way kulay Soomaali waa iska qarsan firin bi amal loo yiraa hergab way leey isku dadaal hadduu feeraha kaaga dhicin gurigaaga joog abtina loo soo duceeyay